ومانت دح شوقنا دوكسي تاريخية وسمنلان لهيت ولا فري كنت قال بقول كنت نيجي دي ودوكسي دح هذا مركو ولا فان شعل هاي لانو ما هاد ضغو وضياش الدجان كا وهو ريو ديجا مجالدة يدك الدجان كا بحر صوم الرأي قوت الديوان جرينتا هذا يحا واركيسين مركي ميل ديجا اللي هو هاي تامبوك لوردسين سكول كون تلقي هاي نوع نارقنا يبقى حديثة دوكسي جاني هو ده بربرسني هاي وميل اللي جيت شرا ما انت بتشرتو سمعنا ذو حيدي مكة رح بنعيد له صنع غطي مدو شني الله تنسى نظافة سنة كل هلا تنال بين كوتش راه قبل كسناك وعن شري قبل هذا وهو كان عسى قبل أن سمعنا الآن دكتور نول بول عن شري وحكي شو دكان هاي كم ده هاي نحيس يمير يلا صوري يد كذا كلبا مركا جناسي كسمال لأن إن بضم بكو حد نادي كدهن أما حول هلا قدو فيو أما راشين هلا قصو دتشيو لكن أنت كده بيسي أنت نقول نقول ده دولة صار نقول نقول حد بيسي قضاء قبل كني إنه قضاء رها حكومة ده ده مركا شرطة يا الله جربا أنا السنان تقبل الله هذا هرمون أنت هاي يا هدي كاوياش الغالها تهي يا هدي حرمه وحبرشه تهي يا هدي عفبات تهي والله سمو ان شاء الله حكومه وطني waxa uu qorsheysan in gobolka loo soo celiyo kaawayaashi si dhaqaalaha ay ugu horeeyeen dekedii uu aan ka ku ahaa oo ay ku noolaayeen dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu qorsheysan in xarumaha tani ugu horeeyso ee taariikhiga ahaa ay noqoto insha Allah xarun cilmiyeed xarun aqooneed sida jaamacadda Camuud hadii ay ka dhigo waxa uu qorsheysan in horumarka gobolada la simo oo la miisaamo oo halka ku badan yihiin mooyi halka kalena la soo gaarsiiyo hadii ay ka dhigo gaar ahaan gobolada bariga oo aanu kasan uga warqabno horumarinta iyo tacliintuba ay ka hooseyso dhinaca galbeed hadii ay ka dhigo waxaa shacabiga reer Sanaag waxay degan yihiin dhul baaxad weyn dhul kala fog wadooyinkiisu ay ciriiri yihiin way dhibaato badan yihiin halkan waxay u jirtaa magaalada waxaan ka badnayn 3 kilometer intaanu soo soconayna waxay ahayd mala saacad iyo bad saacad iyo bad waa garanaysa midka jidka dhibaatadiisa waxaan u baahanahay insha Allah in kaabayaasha dhaqaale jidka ku mid yihiin gobolkani waa gobolka ugu xoolo badan jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu u baahan yahay ugu beer badnaan kara ugu khayraad badnaan kara marka wuxuu u baahan yahay in jidad loo sameeyo oo khayraadkan aynu ka faa'iideysano hadii ay ka dhigo waxaan u mahadnaqayaa mar labaad dadka deegaanka oo aan leeyahay waxa loo baahan yahay mararka qaarkood inaan iska xaqabsan ku shaqeyno xitaa oo aan inagu wax hagaajisan karno oo laba fasal hadii la hagaajiyo maanta halkan waxay ila tahay bilow wanaagsan bay noqon kartaa dugsi hoose sii noqon kartaa ardayda wax loogu bilaabi karaa ilaa 8 ardayba marka waxa la sheegay hadda inuu bilow yahay iskuulkii oo dib loo bilaabay qayb ka mid ah kastoo iskuulka laftigiisa waxba lagama dhigin laakiin deegaanku ay dadaalayaan iskuulkii dib u bilaabeen aad iyo aad ba mahadsan tihiin waxaan mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag waan leeyahay hal isdiiwaangelin waxaanu halkan u nimi inaanu idin kala qayb qaadano diiwaangelinta oo aanu idin ku baraarujino marka waxa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin ah oo da'da qaangaarka gaaray xaqna u leh inuu isdiiwaangeliyo gobolada way tartamayaan tirada dadka lagu tartamayaa tirada dadka waxa ku xiran dhawayto horumarka la siinayo deegaanka rasaad daraadeed waa deegaan beeraley deegaankani oo degan oo aan gurguurayn marka waxaan jecelahay inaan ku gubaabino inay dhammaantood isdiiwaangeliyaan aad iyo aad ba mahadsantihiin